xaaladda abaareed ee ka jirta dhulka Soomaaliland gaar ahaan gobolada Bari maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii daraysa. Dunyadu waa sii dabar go'aysa, balse xilligan waxaaba halis ku jirta nolosha dadka oo aad ka dheehanayso duruufaha iyo diifta nololeed ee la hoyday bulshada xoolo dhaqatada. Weli arladu waa gegi oo niyo gaajo isbiirsaday ayaa dadka iyo dunyada aafeeyey oo indhuhu ma qabanayaan dhulka iyo dhirta deegaanka ee engegan. Deegaanada Bari ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar waxaa taa u dheer inaanay si buuxda u helin gurmadka teelteelka ah ee ka yimaada dowladda iyo dadka isxilqaama. Waa kuwan xubno ka mid a dadka deegaankaasi oo ka hadlaya xaaladda ay ku sugan yihiin. Hees buu u mariyey, wuxuu yidhi baabuurka tegayo ballan baan ku faraya. Bara saabka waxaa tidhi faqaayuub la baabiyey, jablahena la isku wada boob, ceelala buug xun baa yaal, deburcowna hataagnaana baalla wax kogow. Bara saabka isaga intaas uma dhaafayo. Waxaa kaloo halkan aan jecelay inaan uga yara gudbiyo fariin guddida abaaraha guddoomiye wah. Waxaan odhan lahaa waxaad ummadda gacanteeda aad mas-uulka ugu tahay ee ummadda u soo gurmanaysa, ummadda aad adigu mas-uulka ugu tahay inaad ka warhayso deegaankeeda. Koox laga seeya toban toban labaatan labaatan wax yar qadara baa laga seeyaan caqiibo lahayno saa u daadanayo. Weydika arka xooluhu dadku unbaa imika la sii hayaa. Xagga haraadkana wallahi waa haraadan oo kaamamka waxla noogu soo shubaa. Kaamamkeena imika iyaamaha waxba lama keenin. Sidaas awgeed ummadda isu timi dee waxay taakulo iyo amni iyo hadday amni tahay iyo hadday taakulo tahayba dowladda Soomaaliland ayay marti u tahay. Ama halka ugu yimaadeen ama intaasoo isku soo guurtay ha keento xoolaha baqtigoodii baa batay. Laakiin dadkii miyiga ha ku dareen halka ay taal baahida u weynina waa miyiga iyo meelaha kaamka. Geesta kale Khayre Cismaan Caalin iyo Khaliif Jaamac oo ka mid ah qoyaankii waxgaradka deegaanadaasi ayaa xukuumadda ugu baaqay inay u gurmadaan bulshada ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay, iyagoo si gaar ah fariin ugu diray guddiyada abaaraha ee gobollada Saraar iyo Togdheer iyo maamulka gobollada. Isla markaana aan marka waxa weeye dowladdu aanay u soo jeedin indhaheeda dhulka ay ku dhacday abaartan aadka u baahni, waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq tiiraanyo leh. Waan u gudbinayno dhammaan cidda ay maaragtay wax ka qaban karta, awalan oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddiisa, guddida abaaraha ee heer qaran oo runtii aan odhan karo wixii ay maaragtay soo helaan ee taakula ah si cilmiyeysan uma gaadhaan dhulkii ay maaragtay ka jirtay baahida aadka u darani. Waxaan leenahay guddida abaaraha ee heer qaran waa in maaragtay ay dabagalaan oo guddiyada gobollada ee marka waxa weeye ay wax ku soo hagaajinayaan waa inay dabagalaan meelihii ku habboonaa, ma gaadheen wax ma gaadheen mise ma aygsan gaadhin. Waxaan leenahay guddida abaaraha ee heer qaran waa in arrinka aad iyo aad isugu hawlaan oo maaragtay xil ay isaga saaraan inay dadku si toosa wax u gaadhaan. Haddaan joogno oo aad iyo aad dhibaatadu aad ay aad ugu daran tahay oo ahaa dhulkii markii horena yacni ay baraaga lahaa, markii baraagii ay dhammaadeenna dadkii haraadku uu yahay waxa ugu daran ee si degdega ay dadku u dhiman karaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa hay-adaha iyaguna caalamiga iyo hay-adaha waddaniga aba inay iyaguna meelaha laamiga ka durugsan ay gaadhsiiyaan mucaawinooyinka wixii ay soo helaan. Deegaankan wuxuu sheegay inaanu gurmad ka helin gobolka Saraar, khaasatan guddida abaaraha ee gobolka Saraar ay indhaha ka qarsadeen oo aanay tixgelin iyo gargaar midna aanay soo siin. Waan xog xitaa aanay ka soo doonin oo aanay socdaal ugu iman. Guddida abaaraha ee gobolka Saraar waxaan u soo jeedinaynaa inay deegaamada ay mas-uuliyadda u hayaan ay ka warhayaan oo wixii loogu talagalay ee gacantooda soo gaadha de aanay ka dhigin abaarku macaashi ay deegaamadii loogu talagalay gaarsiiyaan. Dhawaaqan ayaa qayb ka ah dadweyne kala duwan oo xoolo dhaqata oo ku dhaqan deegaanada gobollada Bari oo xilligan ku jira xaalad adag, kuwaasi oo la tacaalaya noloshooda kadib markii ay ka baxeen xoolihii ay ku tiirsanaayeen. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.